adigana maalmaha kuu hadhay adigaa doortay maalmihii kuu harsana inaad buuq geliso annana buuqaanu kugu caawinayna. Dabada dambi baarista CID ee magaalada Hargeysa ayaa u yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana xil hore Osaka iska hadriyay xarunta CID du ku leedahay gudaha Hargeysa. musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo sidoo kale gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan saacado fara badan oo ay soconayeen su'aalo taxanaa sida uu tilmaamay gudoomiyaha Xirsi, kadib islamarhaantana dhankiisa jawaabo uu ka bixinayay su'aalahaasi. waxay warfidyanka kula hadleen halkan waa hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani. waxaanu faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan su'aalihii la weydiiyey, jawaabihii uu bixiyey, iyo sidoo kale dhaliilo uu si gaara mar kale ugu ganay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد لما انت هلكن جوجته تاغرياش حسبك ميل ولبا جوجه بلشده رير سومالي لان هي صحافه دبا وحن لي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب وحالة سعوتين مانتا ان لوغا ييري وانيغا غار اهان لايغا ييرن غدومي حسبك ودانيه حرونت سي اي دي غا وحي اهيد رنتي dhacdo cusub gudoomiye xisbi oo looga yeedho dhacdo cusub ay ahayd, laakiinse annagoo sharci dabaxayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay anigiyo musharaxa madaxweynaha. waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da, waxaan halkaa kula kulnay saraakiishiiyo ugu sarreeyo taliyaha CID-da, waxaana ay weydiiyeen su'aalo aan u arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. waxaa ka mid a su'aalaha la weydiiyey maxaad saxaafaddaydii hadalkaygu u dambeeyaa saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa, waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadashee? waxaanu saleenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurka u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hay-adduu muwaadiniinta yahayba xorriyadda qolka u damaanad qaaday, annaguna xisbi ahaan liisan baan u sidanay inaan hadalno. waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mida inay calaamad su'aal saaran tahay. waan u sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay, iminkana waanu sheegaya. arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in culays la saaro. waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen, xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markaan ka hadlayay maxaad u tiri? waxaa tiri sharci darro ha yeelina, de imikaa baan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. ma waxaad ku dhiirigelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo muwaadiniinta Soomaaliland? imikaanu ku celinaynaa, waxay u hoggaansamayaan sharciga, dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo sharcada Islaamka, laakiinse in sharci darro ay la yahaado aqbala waa kow u leeyahdo. maxaa u tiraahdeen sharci darro aqbalina, sharci darro ha aqbalina, maxaa u tiraahdeen? su'aalo noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la ysku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciyay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee ah hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa ha sheegina. waar waanu sheegaynaa, ku cabitami mayno, ma aqbalayno ha hadlina, xaq baanu leenahay. nina nagu khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor
ما أنت أنا هذلينا بريت أنا هذلينا سادة بنا هذلينا وحنو كهذلينا وحي الشرع وأود نسي وحوم مغتة إن عن مر لبعد نكون علينايا وحوم مغتة إن ماذا حوينه واستعماله إذا ماذا حب سياسة ديت أو أرانا يكي إلى حد لا ويارا صاحرا سؤال ويدية سؤالك بغد بين حاشا سؤالك استوانا الويدين كرا إذا ماذا أمانك يا هيدا أمانك روا له جان سمي عدوك مالين تلقو يرا هو جان سمي واي وأنا حسوستا شلي توان جرجي سل بسوق يني يذا إذا ما أمانك هو يرا نوسى أو قريه هو يرا داي أو لواتني نو قريه ستة هو يرا داي أو إيجار كهيا أنا قلت يلي مين أنا قلت شرعي كان ولا لنا وح شرع درهانا كي يلي مين ماذا حوين عد كاتوان مؤدين تاني مكان كعلينية شرع الدهر عدنا هكي يلينا بلشد الرئيس ما لوده بنو شيء جيا وحنلاقي شرع الدهر عدنا هكي يلينا وحن موقتا هنا يدبايسو حياركي يشروع دي للي هي الضبخة وأي دوني أنا يسوي دوني والسودان وارموسا وحنلاقي أنها بقر تويا لقو ما دورن هذا مودين بقر تويا لقو دورتي دل كانوا دل ديمقراطية بقر تويا لقو ما دورن بقر يرى هذا يعني وحن هيجا هذنا أيه إنه مغلي شري إنه قم بابي نانا رجع دلالك بقرة ده هيستان بقى هكا هذنا لورين شري ملا موسى بقرتوي مودي بقرتوي ما هذا الك سومالي لان ودل حرة والدستور كسومالي لان بقود معنا القاضي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في كسومالي كيبل أرجيس